magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliland waxa habeenimadii xalay lagu qabtay munaasabado lagu xusaayay 26ka Juun oo noqonaysa sanad guuradii 6-naad ee kasoo wareegtay markii ay Jamhuuriyadda Soomaaliland xornimada ka qaadatay gumaystii Ingiriiska ayaa sidoo kale waxa lagu qabtay halkani oo ah degmada Dil ee ka tirsan gobolka Awdal munaasabadani oo soo qaban qaabiyeen mas'uuliyiinta degmada Dil ayaa waxa ka soo qayb galay odayaasha dhaqanka degmada Dil dhalinyaro haween iyo mas'uuliyiinta badan waxana halkaas lagu soo bandhigay taariikhda facaweyn ee Jamhuuriyadda Soomaaliland soo martay 6-dankaasi sano waxaanu qoreen halkaas ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee degmada Dil waxayna tilmaameen maanta ay tahay 26-kii Juun waxaan u tabaaldegnaa kulgaal xornimada ka qaadanay maxamed ee Ingiriiska waan moodayaa ay tahay Soomaali wax qaata gobnimada Soomaaliland baa wareysay Ingiriis baa siiyay Soomaaliyana Talyaani baa siiyay waan aniga ii tahay oo haddaanan anigu wareersanayn ii tahay ninku hadduu laba reer leeyahay lambar 1 waxaa leh mi weynada leh yaa leh madaxtooyada maanta annaga mi weynaa dee Soomaali annaga mi weyna ka Soomaali laamba mi weyna ka weeyi maalin aad u mudan oo qiimo leh qiimo iyo qadarin bale oo ku fiican in la alabaryo lana ducaysto waa maalintii mustaqmaradii Ingiriiska Soomaaliland ay ka qaadatay Soomaaliland inay Soomaaliya ka horreysay 6 maalmood waa la wada ogyahay la isku sheegmayo dilaacee Soomaaliland sama ku waramaya muqdishana walaaciyo warwar ugu dilaaco warmaan la isku dooxaa waa bari salaada madaafiicda waaweyn ubad lagu wareemo lagu waabariista waaye la duuga wadka la isku dhiiba meydku waraabuhu ku shiriyaya adna waana jecelay wiiriyo dhibna cabay waaxdii qudhaate Soomaali warankiyo walbahaari lowdee nabad loo wanqalayay Soomaaliland ayaan waaqla weydiiyo wiirada ku daaqaa wanqalkaaga baabiin ayaan nabadda weydiiyo lagu doorsan waabay waxa kaloon halkan ku daray aan ka sheegayaa maanta waxaan u dabaaldegnaa in halkan u joognaa goonisitaagii Soomaaliland maalintii 26-kii ay ka qaadatay Ingiriiska calanka intaa kadib waxaa iyaguna halkaas ka hadlay mas'uuliyiinta degmada Dil iyaguna ka warbixiyay maalintan iyo ahamiyadda ay u leedahay bulshada reer Soomaaliland degmada Dil waxay u dabaaldegayaan sanad guuradii 6-naad ee kasoo wareegtay maalintii Soomaaliland ay xornimada ka qaadatay maxmiyadda Ingiriiska 1906-kii maalintani markaa waa maalin xusid mudan aad iyo aad runtii maanta waa maalin qaali ah waa maalin farxad mudan waa maalintii sanad guuradii 6-naad ee 26-ka Juun ee Soomaaliland ay iska xorowdayeen Ingiriiskii sidaa awgeed waxaan hambalyo u diraya dhammaan ummadda reer Soomaaliland guuradii 6-naad ar waxaan qoladii dhalatay habeenkii calanka la taagay yaan ahay dee mahad Ilaahay baa leh marka waxaan u sheegayaa maxmedii Ingiriiskii inaan ka qaadanay xorrimada xamar ay naga dambeysay inta kulli farxad unba xamar loo geysay way is noqon weyday maanta sa waxaan leenahay madaxweynuhu uu saan tagay Soomaaliland waan ku soconaa wana daba soconaa waxaan leenahay maanta waxaan ku jirnaa ninkii loo doonayay wuxuu yiri ambar caadkii ay ninku ku sugay oodu curataa oodu soo cuday cabo badan baan leenahay dad Soomaaliland wa Cabdi Salaam Saaha warbaahinta qaranka Soomaaliland magaalada Buurama.